in shirkii aqalka sare oo kala fadhigiisay inuu noo furmo ayadoo horey madaxweynaha jamhuuriyadda labada aqal si official ah uu u furay dood dheer kadib guddoonka iyo xogayaha golaha ay soo jeediyeen in aqalka senatarada dibadda ku maqan in aaladda zoomka ay kusoo galaan koorumka ay ku buuxiyaan. Taasaan aqoonsannay, waxaana uqoonsannay inay sharci darro tahay, inaysan ka mid ahayn xoroosaadka, inaysan qabin arrimaha dastuurka la xiriirta. Horey saad ka war haysaan waxaa soo baxay waraaqo tiro badan, shirkan shirki ka horreeyey oo guddigii joogtada uu yeeshay oo isagana sharci darro ahaa ayaa waraaq la mid ah wixii maanta aan diidanin hore u soo baxay. Guddoonka golaha waxaan la galnay shir, waxaan u sheegnay inay xeroosaadka golaha ilaaliyaan. Saad ka warqabtaan labada aqal horey waxay u baasgareeyeen ama u meelmariyeen sharcigii doorashooyinka qaranka, kaas oo la sugayay habraacyadiisa iyo dhammaystirkiisa 4 xeer in lasoo dhammaystiro. Guddiga loo xilsaaray labada aqal way soo gebagabeeyeen, waxay u gudbiyeen guddoonka labada aqal. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay sugaysay xeerarkii lasoo gebagabeeyey inta aan la gaarin 7 bisha oo ah maalintii loo asteeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Xaliim Yarey inay labada aqal hortimaado in sharciyadaas la baasgareeyo. Waxaa noo soo baxday inay jirto in la rabo in la carqaladeeyo dhammaystirka xeerarkaas. Waxa aan faraynaa guddoonka golaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan kala fadhiga labada aqal u qabtaan, iyadoo ummadda Soomaaliyeed sharciyada doorashada la xiriirto inaan rabno inaan soo gebagabeyno. Saad ka warqabtaan dalkan waxaa loo sameeyey sharci doorasho oo ah inuu aado hal qof iyo hal cod. Waxa annagana aan ku daba soconnaa inaan sharciyadaas dhammaystirno. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugeysana in aan yeelno. Waxaan diidnay aqalka sare in gruub ama koox yar ay u afduubnaadaan oo waraaqo isdaba joog ah ay soo saaraan oo aan la qabin. Waxaan caddaynaynaa wixii hore loo soo saarana lama qabno. Waxa soo socda haddiisan sharciga la waafajin oo golaha aqalka sare uu guud uusan ka soo bixinna ma ahan mid aan aqbalayno. Mar kale waxaan leenahay sharciga ha lagu soo laabto, aqalka sida ugu dhaqsiyaha badan horaha loo furo, labada aqalna sida ugu dhaqsiyaha badan ha shiraan sida uu dhigayo qodobka 6 ee waraaqdii dikriitada guddoonka ay soo saareen in labada aqal ay shir joogta shir degdeg isugu yimaadaan oo lagu malmarinayo sharciyadii ay soo diyaariyeen guddigii isku dhafka ee labada aqal.